ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa si buuxda qawaarigta al-shabaab kala wareegay degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe sida lagu xaqiijiyay war goor dhow oo maanta ah ay baahisay idaacadda dawladda ee ku hadasha afka ciidamada qalabka sida degmadan waxa muhiimka ka dhigay oo toddobaadyadii la soo dhaafay hadalhaynteeda ku bediyay warbaahinta inay tahay tan ugu dambeysa ee gobolka Shabeellada Dhexe oo looga farmaloojiyay qawaarigta al-shabaab marka laga reebo degmada Ronald Good oo dhaqdhaqaaqa xiga ee ciidamada dawladda uu ku gaari karo saacado uun sawirada laga soo qaaday magaaladan ayaa muujinaya inay ahayd tan ugu muhiimsan ee al-shabaab dhanka nolosha waxaa halkan loogu tagay xafiisyo iyo guryo argagixisadu ay si qurux badan u hagaajisay oo ay haminayeen inay muddo dheer ku sii raaxaystaan horjoogayaashooda balse taasi ma aysan suuragelin oo waxaa gabal dhacay ka dhigay neecawda dowladnimo ee ka curatay gobollada dhexe taasi oo lagu xoreeyey meelo badan oo ay ugu dambeysa degmadaasi Aadan Yabaal tilmaan ahaan waa degmo ku taalla xuduud saddex madax ah oo ay kala xiriiriyaan gobollada Shabeellada Dhexe, Iiraan iyo Galgaduud ciidanka ka saaray al-shabaab degmadan ayaa la filayaa inay uga sii gudbi karaan koonfur bari gobolka Galgaduud ilaa bariga gobolka Iiraan al-shabaab oo aan ku dagaalamin degmadan si ka duwan meelaha kale ayaa bamkii ceelasha ka soo saari lahaa biyaha kala baxday labada ceel biyood ee magaaladan laga cabi jiray iyagoo horay u sii bixitimiyey oo qasab uga saaray guryahooda shacabkii degganaa degmadan oo ay gabaad kaga dhiganayaan dhulka magaalada ka baxsan ee dhuumaalaysiga ay ku sii joogaan si dhaqsi leh ayay dowladda federaalka uga howlgelin doontaa labada ceel biyood ee al-shabaab ay kala baxeen bamamkii ku jiray iyadoo durbaba ciidamada xoogga dalka ay soo qaadeen labadii bam ee ceelashan la geli lahaa iyadoo abuureysa dowladdu samaynaysana adeegyada soo kabasho ayuu yidhi war toos ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo goor dhow uu kula hadlay shacabka waxaana sidoo kale madaxweynuhu uu si dhaqsile u ballan qaaday in dagaalka socda guulo laga soo hooyn doono galmudug iyo Hirshabeelle oo madaxdooda uu ku ammaanay hogaaminta iyo qaadashada doorkooda dagaalka socda guulaha laga gaaray howlgalka xoreynta ee socda ayaa tusaalooyin kala diiwaan geliya waxaa ka mid ah in gaadiidka dadweynaha qaada ee ka baxa galmudug ay muqdisho tagaan iyagoo aan arkin shabaabkii ka qaadi jiray lacagaha baadda ah kuwaasi oo meelihii ay joogi jireen ciidamadu ay cagta mariyeen bilihii la soo dhaafay sidaasina ay ku suura gashay in gaadiidleyda ay u baaqato lacagahaasi baadda ah ee ka bixi jiray qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda ayaa muujinaya suuragalnimada in afarta bilood ee soo aadan dowladdu ay ku rajo weyn tahay sifaynta deegaanada labada maamul Hirshabeelle iyo Galmudug oo haatan inta badan laga soo xoreeyay al-shabaab deegaanada Hirshabeelle loona soo gudbaya Galmudug oo degmooyin dhowr ah gacanteeda ay ka maqan yihiin markaasoo dowladdu ay si cad ugu dhawaaqi doonto in labada maamul ay ka xoroobeen nabadiidka al-shabaab oo gobolkooda uu sii dhacayo howlgalkana loo weecinayo maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si iyagana looga sifeeyo.